madaxweyne hore wadanka ka Mareykanka Donald Trump ayaa 15kii bishan amray in ciidamada Mareykanka ka jooga gudaha Soomaaliya laga saaro. Ciidamada Mareykanka waxa Soomaaliya ka joogay ku dhawaad 700 oo ciidan ah, kuwaas oo ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale mindidiinta kooxda isku magacaawday dawladda Islaamka. Diblomaasiyiinta iyo kooxaha ka horjooga ayaa ka digay in dilkan oo muddo 3 sano ku jiray xaalad jahwareer leh oo mar kale qarka u saaran yahay fowdo, iyadoo dadaalka dib u dhiska Soomaaliya uu haatan khatar ku jiro. Xilligu Mareykanka ciidankiisa kala baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysay iyadoo doorasho ay ku soo fooleedahay dalka Soomaaliya, lagana baqayo in khilaafka ka taagan hannaanka doorasho dhibaato horseedi karo. Go'aanka madaxweynihii hore wadanka Mareykanka ayaa ka nixiyay qaar ka mid ah Soomaalida gudaha dalka ku sugan, kuwaasi oo madaxweynaha cusub ee Joe Biden ka codsaday inuu wax ka bedelo arrintaasi. Senator Ayub Yuusuf Ismaaciil ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid aad looga shaleyn karo. Waa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay wax weyn ka qabteen tababarka iyo tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Milkiilihii hoteelka ee magaalada Muqdisho Xildhibaan Cabdillaahi Maxamed Nuur oo weerar lagu qaaday hoteelkiisa bishii Ogoste ee sanadkii hore ayaa ay ku dhinteen 15 qof, ayaa walaac weyn ka muujiyay in ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Joe Biden ciidanka Mareykanka dib moogu celin doonaa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka loo doortay ayaa bilaabay inuu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu weynaa madaxweynaha ka horreeyay. Saacada kadib markii la dhaariyay, "Ma jiro waqti la luminayo marka ay timaado wax ka qabashada xasaradaha aan wajahayno," ayuu yiri barta Twitter-ka ku qoray. Xeelli uu ku sii jeeday aqalka sharciyada horyaalla waxaa ka mid ah kan muranka badan dhaliya ee mamnuucista safarka lagu tagi karo gudaha dalka Mareykanka ee dalalka qaar ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Uu ku soo rogay madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka isagoo xilka uu kala wareegay Donald Trump. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka ayaa khudbadiisa calaamisaarka ku sheegay in Mareykanku uu hagaajin doono xiriirka caalamka, iyadoo mararka qaar ay khudbadiisu muuqatay mid uu ku turayo siyaasadda maamulka ka horreeya madaxweyne Trump. Biden ayaa wuxuu bishii October ee sanadkii hore cambaareeyay go'aankii madaxweyne Trump ciidamada Mareykanka uga saaray gudaha dhulka Suuriya, iyadoo 100 maalmood ee ugu horreeya madaxtinimadiisa uu qorsheynayo inuu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii hore ee madaxweyne Trump. Haddana ma cadda inuu xisaabta ku darsan doono ciidamada Mareykanka ee laga saaray dalalka Soomaaliya ka mid tahay. Xamse Dalha, Star TV.